kusoo dhawaada warka habeenimo caleensida media. Fadlan haddii aan ku cusub tahay subscribe, share, bambeelka furudaawo wararkii ugu dambeeyay. Waa habeenimo khamiis ah, qodobo xasaasi ah inoo soo socdo. Fadlan nala joog. Kulan xasaasi ah oo ay yeesheen madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud iyo Donald Yamamoto ayaa waxaa kasoo baxay qodobo xasaasi ah, isla markaasina lagu wada hadlay doorashada dalka iyo xaaladda dalka qasan ee iminka oo maray. Xasan Sheikh Maxamuud ayaa dardaaran culus siiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Xasan Sheikh Maxamuud ayaa maanta qaabilay safiirka dowladda Mareykanka u jooga gudaha dalka Soomaaliya ambassador Donald Yamamoto ayaga oo ka wada hadlay arrimo xasaasi ah, isla markaasina xaaladda dalka ay marayso. Kulanka oo saacado badan qaatay ayaa waxaa diiradda lagu saaray xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan marxaladda galguurka ah ee dalka uu marayo, isla markaasina dowladda federaalka Soomaaliya oo gebi ahaanba isku dhex yaacday iyo doorashadii oo afka nagu soo hayo. Sidoo kale waxaa kulanka inta uu socday lagu soo qaatay arrimaha doorashooyinka 2020-2021 sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xisbiga midowga nabadda iyo horumarka uu hogaamiyey Xasan Sheikh Maxamuud. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha xisbiga midowga nabadda iyo horumarka marka lasoo gaabin loo yaqaano UBD mudane Xasan Sheikh Maxamuud iyo safiirka Mareykanka u qaabilsan Soomaaliya ambassador Donald Yamamoto ayaa kulan goor dhow soo idlaaday, uga wada hadlay arrimaha siyaasadda Soomaaliya, iyagoo kulankoodii diiradda lagu saaray doorashada 2021 ayaa lagu yiri qoraal kooban oo kasoo baxay xisbiga. Donald Yamamoto ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waday kulamo gooni gooni ah, isagoona shalay kulan gaar ahay la qaatay markii ay magaalada Muqdisho yimaadeen madaxweyneyaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland Axmed Madobe iyo Saciid Cabdullaahi Dani. Arrimahan ayaa kusoo aadaya iyada oo haatan lagu jiro xilli xasaasi ah, isla markaasina laga wada hadlayo arrimaha doorashooyinka 2020-2021 oo nooceeda lagu go'aamiyey wejiga saddexaad ee shirka dhuusamareeb saddex, kaas oo u dhexeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya, maamul goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir, isla markaasina Dani iyo Axmed Madobe ay ka maqnaayeen. Si kastaba ha ahaatee, Xasan Sheikh Maxamuud iyo Donald Yamamoto ayaa waxa ay ka wada hadleen waxa ummadda Soomaaliya dan u ah, isla markaasina dowladda federaalka Soomaaliya ay marnaba samayn karin waxa ay ayda doonayso, laakiin wax walba oo heshiis lagu yahay dalka ay ka dhacaan, isla markaasina doorashada xilligeeda lagu qabtaa. Dhinaca kale, safaaradda Mareykanka oo ayadana shaacisay arrimihii ay ka wada hadleen Dani Axmed Madobe iyo Xasan Sheikh Maxamuud, safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay uga hadashay kulamadii uu safiirka Mareykanka Donald Yamamoto shalay la yeeshay madaxweynaha Jubbaland iyo Puntland iyo kii maanta ee madaxweyne Xasan Sheikh, sida aan hadda warkayna ku sheegnay. Qoraalka safaaradda Mareykanka ayaa lagu sheegay in danjire Yamamoto oo Axmed Madobe iyo Saciid Dani kala hadlay sidii loo dhammaystiri lahaa heshiiskii doosamareeb saddex, loona hirgelin lahaa isla markaasina dalka loo midaysan yahay doorasho ay ka dhacdo. Safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya waxa ay shalay la kulantay ayaa lagu yiri qoraalka Axmed Madobe iyo Saciid Dani waxay ku kalsoon tahay in labada siyaasi ay filla Soomaaliya kala shaqayn doonaan dhammaystirka iyo fulinta heshiiskii doosamareeb saddex. Soomaaliya waxay u baahan tahay heshiis iyo tanaasul, waxaa la joogaa xilligii ay hogaamiyeyaasha muujin lahaayeen xigmad, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay safaaradda. Si kastaba ha ahaatee, ninka gaaban ee Donald Yamamoto ayaa waxa uu doonayaa gebi ahaanba siyaasadda inuu isku meel keeno, hase ahaatee rabooshaha madaxweyne farmaajo ayaa macquul ahayn maadaama uu Donald Yamamoto ogaaday in laga awood badan yahay filla Soomaaliya, isla markaasina mucaaradka ay ka awood badan yihiin. Dhinaca kale, Soomaaliya oo ka qayb gashay shir ay yeesheen wasiirada IGAD iyo hay'aha wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee Soomaaliya Xildhibaan Sadiiq Xirsi Warfa ayaa fogaan arag kaga qayb galay kulan heer wasiiro ah oo dalalka urur goboleedka IGAD oo looga hadlayay saameynta dhaqaale ee cudurka caabuqa 19 ku reebay dalalka IGAD. Wasiir Warfa oo qoraal kooban bartiisa soo dhigay ayaa sheegay in Soomaaliya ay ka go'an tahay in la dejiyo siyaasad ku aadan soo kabashada iyo abuurista fursado shaqo. Waxaan maanta ka qayb galay, ayuu yiri, kulan heer wasiiro ah oo dalalka urur goboleedka IGAD oo la xiriira saameynta caabuqa 19 ee muhaajiriinta Soomaaliya oo ay ku soo laabanayeen kumanaan barakacayaal ahi, ayuu dhaqaalo ahaan u saameeyey, waxaana wadamada xubnaha ka ah IGAD la wadaagay sida ay noogu go'an tahay in aan si degdeg ah uga shaqeyno siyaasadda ugu wanaagsan ee soo kabashada iyo abuurista barnaamijyo waara oo wax looga qabanayo bulshooyinka ay dhibaatadu saameeyeen, ayuu yiri Wasiir Warfa. Xog xasaasi ah ujeedka kulankii dhex maray Xasan Sheikh Maxamuud, madaxweyne Dani, Shariif Xasan Sheikh Aadan iyo CC Shakur,
taasi oo wadnaqabad ku noqotay fiidla Soomaaliya isla markaasina siyaasadda magaalada Muqdisho aad u kacsan maadaama kulamada xasaasiga ah ay kala socdaan. Madaxweynihii hore Soomaaliya ahna gudoomiyaha xisbiga midowga nabadda iyo horumarka mudane Xasan Sheikh Maxamuud ayaa maanta hoygiisa uu ka degan yahay magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyay madaxweynaha Puntland iyo wafdiga uu hogaaminayo ee booqashada ku jooga caasimadda dalka ee Soomaaliya. Xasan Sheikh Maxamuud, mas-uuliyiin culus oo ka tirsan xisbiga mucaaridka, ayaa soo dhaweyn kadib kulan gaar ah la qaatay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Dani oo Muqdisho u jooga is-afgarad laga gaarayo arrimaha doorashooyinka ee dalka. Kulankaasi ayaa waxaa qayb ka ahaa gudoomiyaha xisbiga horusocod qaran Mudane Shariif Xasan Sheikh Aadan, gudoomiyaha xisbiga himilo qaran Mudane Xildhibaan Suleymaan Maxamuud Xaashi, gudoomiyaha xisbiga wadajir baarti Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsami, gudoomiyaha xisbiga kulan Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Siiri iyo mas-uuliyiin kale oo madasha xisbiyada qaran ka tirsan. Sida ay ogaatay calansida media, waxaa kulankaasi diiradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka iyo kala aragti duwanaanshaha ku aadan nooca doorasho ee dalka ka qabsoomaysa, maadaama la fahamsan yahay in meesha laga saaro heshiiskii duusamareeb saddex. Senator Ilyaas Xasan Cali oo ka tirsan madasha xisbiyada qaran ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ee Facebook-ga ku yiri, waxaa kulan wada tashi ah yeeshay mas-uuliyiinta madasha xisbiyada qaran iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Dani, kaas oo looga arrinsanayay mowqifka madasha iyo arrimaha doorashooyinka 2020-ka. Sidoo kale Xildhibaan Mahad Salaad ayaa kulankaasi ku macneeyay inuu bilow u yahay shirar siyaasadeed oo looga arrinsanayo arrimaha doorashooyinka dalka 2020-ka. Kulankan ayaa daba socda kulamo gooni gooni ahi oo madaxweynaha Puntland ka bilaabay magaalada Muqdisho tan iyo markii uu soo cagadhigay magaalada Muqdisho, isla markaasina madaxweyne farmaajo ama filla Soomaaliya ayay caqabad ku tahay shirarka gooni gooni ahi ee mucaaradka. Waxaana lagu wadaa in heshiis cusub oo bedeli doona midkii duusamareed saddex uu ka soo baxo kulamada wadatashiga ah ee ka bilaabanaya Muqdisho, kuwaasi oo si gaar ahi fooda iskugu dari doona Axmed Madooba Dani iyo madaxweyne farmaajo, isla markaasina Soomaali weyn ay isha ku hayaan. Dhinaca kale, filla Soomaaliya oo ka hadashay kulankii farmaajo Saciid Dani iyo Axmed Madooba, isla markaasina agaasimaha filla Soomaaliya oo soo hadlay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa caawa si rasmi ah u furi doona sida qorshaha uu yahay wadahadalada arrimaha doorashooyinka ee u dhexeeya dowladda dhexe Jubbaland iyo Puntland. Isla markaasina saacadahan ila hadlaynaba macquul ay tahay in kulankaasi oo furmay, kulankan oo horey loo sii qorsheeyay, waxaa si hordhac ahi uga hadlay agaasimaha madaxtooyada Cabdinuur Maxamed Axmed, kaasi oo war qoraal ahi uu soo dhigay bartiisa gaarka ee Facebook-ga. Agaasimaha wuxuu sidoo kale qoraalkiisa ku sheegay in xalay filla Soomaaliya ay kulan casho ahay ku yeesheen xubnaha shirka ka qaybgalaya, isagoo rajeeyay inay ka soo baxaan natiijo saldhig u noqon doona doorashada waqtigeeda ay ku dhacdo. Madaxweynaha Puntland iyo Jubbaland ayaa qaadacay wixii ka soo baxay shirka duusamareeb saddex wejigiisii. Ugu dambeeya halkaasi lagu qabtay waxayna Muqdisho ku yimaadeen cadaadis ka yimid baasha caalamka. Maanta waxay labada madaxweyne kulamo la qaateen xubno ka tirsan xisbiyada mucaaradka, sidaan hore u sheegnay, oo ugu weyn yahay Xasan Sheikh Maxamuud iyo xisbiga wadajir ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dhinaca kale, madaxweynaha Galmudug oo gaaray dalka Jabuuti, isla markaasina si diiran loogu soo dhaweeyey wafdi ballaaran oo hogaaminaya madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariyo Qoorqoor, ayaa galabta gaaray magaalada Jabuuti ee dalkaasi Jabuuti. Wafdiga waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Jabuuti si diiran ugu soo dhaweeyey mas-uuliyiin kala duwan, oo ugu horreeya wasiirka arrimaha gudaha dowladda Jabuuti, wasiiro iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda Jabuuti, danjiraha Jabuuti u fadhiya Muqdisho, iyo mas-uuliyiin sare. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa booqasho rasmi ah ku gaaray dalka Jabuuti, halkaas oo uu shirar muhiim ah ku yeelan doono madaxda dalkaasina uu la kulmi doono, isaga oo kala hadli doona arrimaha la xiriira dhismaha degada magaalada Hobyo, isla markaasina ay doonayaan halkaasi si weyn ugu soo faa'iido maadaama Jabuuti ay khibrad ku leedahay. Si kastaba ha ahaatee, lama oga waqtiga uu joogayo madaxweyne Qoorqoor, isla markaasina dalka dib ugu soo laaban doono.